xaaladda nabadgelyo ee magaalada Buuhoodle ayaa degan kadib shaqaaqo ay ku nafwaayeen dad tiro badan ayna ku dhaawacmeen waxaana halkaasii gaalay madax dhaqameed Cuqaal iyo waxkarad ka kala tagay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Buuhoodle isagoo sheegay inay ka shaqeynayaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda ka taagan deegaankaas wuxuuna intaas ku daray in Soomaaliland ay xoog saarayso in madaxda dhaqanka uqaashi iyo waxgaradku ay ka qayb qaataan deminta colaadaasi xaaladdu haddeerto sidii hore waa ka degan tahay ergooyinkii tagay iyo dadkii magaalada odayaashii duqeydii waxgaradkii reer Buuhoodlaba hawl weyn ayay ka galeen sidii ay milishiyaadka iyo ciidamada istiilaya reeraha ku saleysan si ay u kala fogeeyaan magaalada kulli qaar waa laga saaray kuwi kalena in laga saaro ayaa dadaal loogu jiraa xaaladu halkaasay maraysaa anagu dowlad ahaan halkaan joogay waxaanu ka qaban kareynaa waa ka qabano abaabul iyo odayaal iyo mashayikh iyo wixii dadka ma taqaana culimo ee u aqli gelin lahaaba halkan waanu ka diray Buuhoodle xaalad aan dalka intisa kale ool baa ka taagan waad ogtihiin milishiyaad fara badan baa jooga maamulo badan baa yiraahaa waxaanu ku leenahay mataqaana meesha waa lug baanu ku leenahay oo deegaan baanu ka nahay ama waanu siyaasadeedaanu saameyn ku leenahay dowladda Soomaaliland bar walba waxay ilaalinaysaa nabadgelyada waxay isku dayaysaa inaan meesha carqalad iyadoo ay ku lug leedahay oo sabab u tahay inaanay ka dhicin waxa dhibaatada maanta ay u dhacaysaa waxa weeye waa dadka badan ee sheeganaya ciidamada iyo maxay too milishiyaadka ku haysta ee iyagu xirdamaya ee qabaailka ciladaha dhaxdhigaya ayaan u aragnaa inay sababtan dhalisay anagu mar walba kaalintaydu waxa ahayd inaanu xagga nabadda iyo wanaagga inaanu arrinta ku soo dabaalo wada hadal iyo wixii haatan mataqaana lagu isku khilaafsan yahay oo laga wada hadlo sidaa darteed anagu waanu sugeynaa xaaladu say noqoto haddii dadku nooga baahdo waa gelayna haddii aanu aragno inay laga maarmaan tahay waanu sameyn doonaa laakiin anagu mar walba marka hore siyaasadayada iyo taladeedu waxa weeye mowqifkayagii hore ee ahaa ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha iyo inaan arinta ciidan iyo xabad lagu dayin ee wada hadal iyo maslaxad iyo isfahan wax lagu dhameeyo si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa maanta degan iyadoona ay ku dhex jiraan odayaal iyo waxgarad ka kala tagay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo Cayn Mawlid Cali Star TV Raasanad